الحمد لله الحمد لله الحمد لله إلهي بام هذا ما هذا إلهي بأسكاله، ما هذا حاله تذكر ولا أنا مسلم كأي نصر دبيرة شين كأي ما هذا halka waxa ku qaadanaya raashin laba boqol oo reer labadaa boqol ilaahay uu calfay maanta ilaahay nasiibkooda kadhigay alxamdu lila rabbilcaalamiinaad baanu ilahay ugu mahadnaqaynaa hay-adda khayriga ee khadiija foundation oo ku guda jirta barnaamijka la afur khadiija ee bisha barakaysan ee ramadaan ayaa laba boqol oo qoysoo danyara oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee caasimada hargeysa ugu qaybisay raashin noociyadiisa kala duwana oo ay quutaan bisha barakaysan ee ramadaan ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qoysaskii danyarta ahaa ee loo qaybiya raashinka waxaanay u mahad celiyeen hay-adda kadiija foundation iyo muxsiniintii gacanta ka geystay in lasoo gaadhsiiyo raashinkan waxaan halkan ugu mahad celinnaa y-adda dij danaynsa wiii danyara aa ahaan bisha ramadaan ayaa waxay usoo diyaariyeen oo logu mahad celinaya angoo ku hadlay codkayga iyo codka xaafadanba looga mahaad celinayaa afurka wanaagsan ee usoo diyaariyeen hadba intii masaakiinta ee markaa aan awoodin inay afurkan haystaan aan awoodin ay afuriyeen kadiisha odejin ilahainta ka sokaysa waanu mahaad celinaynaa waanay ku hambalyeynnaa xaafadda ay ka hawlgasho kadiisa odjindiisodjin ma qabato inta yaree raashinka qoran waxay qabataa agoommahay siisaa waxbarashaday ka bixisaa waxyaabo badan ayay danaysaa hayaddaasu waanay ku mahadsan tahay annaguna dhammaantayo annagoo ku hadlayna codka hoyooyinka waanu uga mahadcelinay xaafadda masallaha alxamdulillaah alxamdulillaah alxamdulilah ilaahay baa mahad leh mahad ilaahay baa iska leh mahad waxa leh dadka walaalaheenna muslinkaa ay noo soo dhiibay raashinka ayaa mahad leh alxamdulilah innamada shaqaynaya iyo dadka soo dhiibay intaba ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro inta duubaysa allaaha barakeeyo inta soo dhiibtay allaha barakeeyo dadkiisoo dhiba muslimiinta allah barakeeyo annagana ilaahay noo kadbo dhinaca kale mas-uuliyiinta hay-adda khadiija foundation ee u qaybiya labada boqol ee qoys ayaa fariin u diray bulshada in ay isgacan siiyaan oo ay is caawiyaan iskuna gargaaraan annagaoo ah fariiqii khadiija foundation oo wadna silsiladii rabadaanta la afur khadiija foundation baanu wadnaa ilaa imaka maanta bishu waa toddoba إلهي وحن كبر يا إنا إيدي دتك ما أنت قيب قريه هو يو إنك إنه إلهي كو أنفعه أنا كنا دتك يسوع دبتنا إلهي أجر يا حسنات كسيو يعني إنه إلهي كبر يا إنا قافك واحد خيركم أنفعكم للناس قافك واحد إنكو خير بدن قافك دتك جرجارة إذن كنا واحد يا إنا دمتك استاي بدأ وحي أتجرجار كرتى شارك عاد أرتى دنا إنه ما أنت كرسنين دبعتوا إنك ويفر بدن يهنا إنا دوسيسيد وإذن كوتي سيد أحبك هذا يرحل يا isu gargaare ilahay baa meel kale kaa soo gelinaye ilahay baa meel kale kaa soo gelinaya maanta dhibaatooyen badan baa jira ad dadku way dhibaataysan yihiin inaan is wada gargaarno aynu iscaawino ayanu ila ayaanu idinka baryaya idinka ilahayna ka baryana aad iyo aada baan idiin salaamaya

مؤسسة دار السيدة خديجة للأيتام تبرع بإعانة أخوانهم وأخواتهم المحتاجين من هذا المنطقة بسلة غذائية لمئتين عائلة نشكر كل من ساهم معنا وأعطى لأخوانهم هذون المحتاجين المتعففين جزاكم الله خير وبارك الله فيكم ونشكر كل من وقف معنا والسلام عليكم waxaa xusid mudan hay-adda khadiija foundation oo ka mid a hay-adaha khayriga ee sida weyn uga shaqeeya arrimaha khayriga ee bulshada sida waxbarashada gacan qabashada qoysaska agoomaha iyo taakulaynta qoysaska barakacyaasha iyo biyo dhaaminta xiliyada abaaraha lagu guda jirodca tv saad sahal efic balas xawaalo taaj bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo ku suurta gelinaya inaad soomaaliya qiimo jawo ku soo wici kartid waafi ab kala soo deg abstoreka ama baleystoreka waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurba joogta